وغدع وين كجرت وحا كسي دران وحان جرين سيكوريتي اون ولي حاسلونين او وخي هوبي ادون لهيودن ايدن لهيودن وال بربريي وانت تلاوه لقادي كرمله فيسوم كي واسعون لاي وخي مغاله لغا فرت دد الشباب تبي او قبصدين ان استراتيجيك دغالنا هين اون كودسنين فلسفه ان ان وقت غوغان لهين ان جنرال هوغامينين هوغامين هي قبيل ايام الصبح وحان كوسو غنانديا sawirada artiga aad baan u jeclahay kartoonka arinta uu Amin Aamir ugu dambeeyay hadda soo sawiray oo geedka Soomaaliya oo isagoo qorax badan oo fashion toogaad Hassan Goynay qabiilkiina waraabinay ku beeray meesha waxaas looga dhexjeeda Hassan arintaas ka dhex muuqata waxaasana ka dhex guuxaya wadankana division ayuu ku guuleystay oo qaybin lahaa oo hadda xataa dadka xataa caadiga ah ba hadda division ki wax ka qaatay marka hadda tusaale ka soo qaato hadda for example dowlad goboleedka Puntland waa run in tooda xasiloonidooda iyo danahooda ka fakaraan laakiin waxaan mar walba uga digaa ogalanahay adla tusbax 33 way nin walba hadduu geenidi 17 ugu soo subaxa ugu soo tasbiixdo meeshaas ma jirto wax tasbiix la dhaho ka socod marka Puntland Soomaali kaliyad kama go'in karto waxa loo baahan yahay awooda hadda kor kapitaalka waxaan u sheegay dani shan sano oo haysta siyaasad political capital Hassan laba wart inuu kulag dikro kaga reyn kara siyaasadda loo geeyay laakiin wuxuu u baahan yahay alliance waxa loo baahan yahay maanta maalintii uu muujin lahaa waxa gobolkiisa uu kari karo iyo waxa isaga siyaasiyan kari karo isagoo maaragtay cadaaladda iyo qaranimada wadanka isku dayay inuu runtii kapitaalka ama awooda uu ku haysto meeshiisa uu ku badbaadiyo laakiin aniga kaliyay baan danteeda ka fakaraya intii kala aan maaragtay banaanka uga baxaya dadka xataa wali arrimahaas ka hadla waxaan uga digayaa Soomaali meel ay ku kala tagayso ma leh yaan war idin raacin waxaan kaloo idin sheegayaa waxay ku fiican tahay in alliance kala raadsado Soomaalnimada oo ninka qabiilka raadinayana la fongareeyo oo fangasida fangaska la isaga gooyo inta kalena maxaan ku sheegay la aruuriyo meel kasta ha isu jiraan si kasta ha isu jiraan siyaasaduhu iyadoo dowlado kale iyo wax kale idin dhexeeyaan bay dowladuhu alliance sameystaan alliance waa muhiim waxaan rabaa inaan ku soo xiro arrintii hadda laga hadlayo Axmedoobe Axmedoobe horaa loo sheegay wuxuu yahay Axmedoobe anatayadan ka dhahayaa Axmedoobe nin waxa weeye mar walba ku hadaaqa kuna hadla anoo meed garabka ku wataan soo galay anoo meed wata umban ka bixi karaa meel uu sii deynayo iyo wuxuu dhisayo iyo wuxuu soo kordhinayo ma jirto ninkan hadda fartaag ah oo sheegaysaan waa la keenay oo maxaan ku sheegay cadow ku isagana maxaan ku sheegay cad bisil horta ma kala goyn karo kow hadduu gado tagana wax ma abaabuli karo ciidan wuxuu samayn kara mar intuu tagay gado markii hadda Xasan Sheekh uu la magacaabay ayuu yiri macwiisley baan qorayaa macwiisleydii oo yiri waan qorayaa dad qurba joogta oo shilimaad ka soo rabay inuu ka soo aruriyo ciidan laguma masruufi karo shilimaad laga soo aruriyo dad qaxooti ama lacag qaata ama shaqeeya haddii Xasan uu runtii rabo inuu maaragtay macwiisley u sameeyo oo kaga horgeeyay Axmedoobe oo dhab ay ka ahayd wuxuu siin lahaa lacag fiican si fiican buu u taageeri lahaa u sameyn lahaa xoogaagii uu isku soo aruriyay 300 wiil isku soo aruriyay kala firdhada midba meel buu u feegay maalinta Cabdulxashim Birim ee kala feegan inba meeshi ninkii galan karaa oo u geli karo oo qabiilkiisa ah yuu u gala la kala bax wax uu keeni karo fartaag cid u istaagis oo inta ciidan aan qorayaa dhow dhaho oo yeelis horta ma jirto taasaan idin sheegayaa talabaad labada nin hoos ba heshiiska yihiin waxa kor la idinka tusaya had ogaanina factskan idin sheegaya hoos ba heshiiska yihiin ma imaadeen ninkan haddii maxaan ku sheegaa oo Axmedoobe raalli ka ahayn waxyaalaha Axmedoobe diidan yahay hadda waxay tahay labada sanaha la igu daro iyo ma suuroobi karta in laba sano lagu daro iyo maxaan ku sheegaa iyo cabsi uu ka qabo in Xamse meesha la keenay Xamse kursi ra-iisul wasaare ku soo bixi waayo kursi gobol oo intaas oo qabiil isugu timid maba isku hayn karaba mana maamuli karo marka meeshiisa baan ugu faataxaynaynaa inuu ku badbaado labada sano Xasan u aragtay halkaas in Ilaahay isna ku nabad yeelo intaas aan kugu soo gabagabeeyo maasantii aad iyo aad baan maasantii aanagel
لمان أصحابتنا سولي وهذا أحن سينيا أمباسدور لما يسو كدي من أبو كربان سينيا سولي وو سؤال ده ويجيب أمباسدور أمباسدور يقولنا دقوة أولادك ولا لا وحرب ها ديرية ها ديرية كما يلوغن الله صفحة يقول لك أماسنطا ولا لا وحرب نهرتا أنقو ما داما أن هدتك مامولا يحضل كاديكا إسكالي أنقو حسمين أن أقف كسنا وحرنا إنو هالله ودرقو فكر كيسنا عن كفا إيديسنا لكن هل ماذا نقعسنا ولا ليه gacmaha taagta saanu aragno qofki rabo iyo qofkan rabin sababta markay gacmaha ni taagneen ma dareemi karno qofka rabo walaalahayow markay gacmaha taagta waxaan sameynaynaa maaratay rag odayaasha ah oo sida loo soo kala horeeyayna maarat hadaan qalad galnaa naxfiya nasaxana walaalihiin baan waan qaban kartaane marka soo dhawaada insha Allah hadda waxay u taagantahay Abuukar iyo Saakiya iyo Liiban iyo Diiriye masha Allah een walaalkay Ahmed oo masha ambassador noo taagtay marka hadda ambassador baale waxa ku xiga walaalkay Abuukar Liiban Saqiya waxa ku sii xiga doona wax saan jecelahay maaratay Uusmaan Ahmed Uusmaan haduu rabo iyo Diiriye maashaalla marka soo dhawada walaalay Allah ni barkay ku soo ambassador walaalkay deeqo wa maasanta walaalay adiga iyo Cabdullaahi politician aad baa idin salaamaya waa soo gaabinaya maadaama dadku badan yahay 2 daqiiqo insha Allah horta waxaan waday hadda ay tumo ogtahay arintii dhaqankii maxaa la dhahaa dawladda military laga dhaxlay oo dadku inay maartay aysan xor ahayn oo fikirkooda dhiiban karaan dhaqanka markaa waxa mooda macnaha uma salaaynayo waxa jira moogta dhaqanka waa la kala dhaxlaa dadka marka badmaaxa iyo dadka reer baadiyaha waxa jira xidigaha kala yaqaanaan meesha u socdaan habeenki marka guureynaysid waxa jira xidiga tilmaan laga dhigto hadda badmaax tahay iyo hadda reer miyi tahay habeenki socotid marka dawladdana saas oo kale waxyaala fashil ku keenay waxa way hadaysan aragti siyaasadeed lahayn macnaha wax ku hagay hadaysan jirin oo principle ah mise maxaa la dhahaa hadaf guud mise ujeeddo guud aan lahayn anigu wax badan waa arkay Soomaalida waxay ka sheekeyaan guriye iyo jidad yaa la dhisay laakiin guriyaha iyo jidadka waxa ka muhiimsan fikirka siyaasiga ah oo macnaha siyaasiyan seer rabta inay Soomaaliya u ekaato Soomaaliya noo ciyaarta inay ka tagtid marka meesh ka tagasid si dadka ka dambeeya ay ilaan dadku ayaga ah shaqaysanayo moogta day nabad iyo xasilooni helaan dadku uma baahna inay dawlad gacan u horsadaan iyo waxaas moogta laakiin dawladda waxa looga baahan yahay inay jawi degan inay dadka u abuurto ay ku shaqeystaan oo ayagu isku dhexgalaan oo ma aragti jawi degan oo qofku xor yahay waxna uu ka baqin sida daraadeed dawladda waxyaalaha islaay hadaan macnaha si xagga ka fiiriyo academic waxyaalaha guuldarada ku keenay waxa way horta wada tashi la'aan oo marka wax go'aan gaarasi wuxuu baahan yahay decision process wax dheer ina wada tashi badan sameysid ina dad expert ya kala tashatid adigu marka maadaama asiyaasi tahay xogtaas oo dhan ma heli kartid waa inaad dad khubara ah u xil saaratid ay ku soo baaraan waana inaad dareenka dadka fahmi kartid meesha uu socdo dadku dareen noocay ka qabaan baarlamaankaaga inaad xor ka dhigtid wasiiradaada inaad xor ka dhigto ay fakarkooda dhiiban karaan hadda koor baa waagi Mareykanka la weerarayo ay cabsida badan iyo walwal ku dhacay baa madaxweyne marka joogo Bush baa wuxuu yiri lama arti nimanka argixisada hadda soo qabno waxaan ku sameeyneynaa torture baan ku sameeyneynaa water pouring wax la dhaw qofka biyo lagu harqinaya markuu dhowr jeer wax harqado waxa dareemaysa inaad dhimanaysa amalo kale markaas uu been buu sheegaya wax walba uu qiranaya nin markaa waxa jiray dhintay hadda ka horo musharaxaha oo la dhigi jiray John McCain oo isku xisbi ahaayeen marka madaxweyne iyo fadhiyo intuu istaagay madaxweyne asaga markaa hadda ka hor fiidnaan dagaalkii lagu qabtay askarigu ahaa wax badan baa la hayay kabacdi uu ka soo badbaaday markaas intuu istaagay wuxuu ku yiri madaxweyne kalmadda hadaa mardama ku soo celisid kuma dhageysanayo waxaad keentidna waa hor istaagaya maxaa yeelay wuxuu waxaadan ogeyn baad ka hadlaysaa waan idinkaas ku xisbibay waliba taageeris ugu dhawaab ahaa marka qofka siyaasiga waxaa rabaa dadka kuu dhow oo ka agdhow oo la taliyaasha kuu ah oo wasiirada kuu ah inay runta kuu sheegaan ayse ka baqin oo go'aamada aad qaadanaysi ay ma arti ka soo dhiraan dhiriyaan oo dadka dareenkiisa kuu sheegaan laakiin haday ku dhaan dadku waa ku jecel yahay adiga madaxweyne adiga adduunka u sareeya birmada tahay ee durbaan beenay kooda durbaan beer horta taas waa dhinac laba arimood oo marka ku salaaynaya wada tashi la'aan iyo ma aragtay dawladda aan fakar siyaasi lahayn macnaha guriye in la dhisay iyo ciidan iyo waxaas laakiin fakar siyaasi ma leh Soomaaliya dimuqraati ay rabaan oo islaamig dimuqraati ku salaaysan islaamig value Soomaaliya waxay rabaan dictatorship ah oo ma aragtay hal nin oo powerful la qabsado oo xukunka haysta presidential ah Soomaaliya waxay rabaan ma aragtay isaa maxaa la dhahaa lagu xukumo sharciyada islaam ma Soomaaliya waxay rabaan hybrid oo isku jirta oo ma aragtay dhinacana dimuqraadiyada dhinac ka qaadatay dhinacana islaamic value geed ilaalinaysa marka waxa soo dhan waa fakar marka xukuumadaha marka yibaada badana program baa la qoraa moqta saarabti wadanka inaa ku hoggaamisay dadkan u soo bandhigsay dadku ogaadaa meesha uu socdo dawladdan marka waxa uu leeyahay tashiga ugu xun oo ku yimid waxa way wada tashi la'aan iyo dadka ayada ku jiray iyo madaxweynaha inuu soo guuleysanay waxa ka dareemaysa baarlamaankii uu baahdilay oo ka qaaday
awoodi buu ka qaaday adfasaal ahaan ayaga awood u lahaa raisul wasaaraha inay xayriyaan ay ma aragtay ay siyaan approvena ay siyaan marku iimaanaayo oo diidi kara ninku keeno haduu shaqada ka soo bixi waayna ayaga u yeeri kara xayrin kara wuu ka qaatay hada asagii baa qaatay wixii aan qaadanay raisul wasaarina wuxuu ka dhigay curiyaan guri ku xiran oo wuxuu dhahay halka adigu fadhi anigaana shaqada ka qaatay marka sheekadii dani sheegay oo dhahay ninkan waa secret macnaheedu anagu ku xad gudbay macnaheedu reality ga waayo ninkan xog haya amal uu noqday oo ma aragtay carwooyinkii waxaas inuu xariga ka jaro oo meelahaas ka joogo ba hawshiis ku soo urta marka qofka marka hoggaamiyaha fiirinaysa waxa laga eegaa dadka ugu dhow oo la shaqeeya sidee ula dhaqmaa ma wuxuu la dhaqmaa inay isaga ka hooseeyaan oo markasta ayaga uu ma aragtay hadal ku celiyo u dhaw adigu xuquuq ma lehid mise waa qof maskax furan oo dadka la tashanaya oo dadka dhageysanaya oo dadku dhan u siman yihiin oo ma aragtay wasiirkiisa hadduu runta u sheego wasiirkiisa dhageysanaya talada qaadan kara iyo qof waxaa jira aan talada qaadan karin maskaxdiisa xiran tahay marka ani waxaa isleeyahay fashilka ugu weyn dhinacaas uu ka yimid hal qodoba yaraa ku darsanaya tusaale ahaan hadda heshiiskan uu turkida la galay horta wax ku qoran ma naqaan anigu haddaa boosishinka joogilaa marka hore siyaasiyan markaan dowlad goboleedyada iyo kala tashada dadka siyaasadda ka shaqeeya kabacdi dadka soomaalida waa usoo bandhigi lahaa process dheer baan marin lahaa abinyol bool baan ka qaadi lahaa magaalooyinka muhiimka dadka jooga eliidka ciyaalka jaamacadaha dhigta iyo dadka ma aragtay siyaasadda falaqeeya xagga cimiladaan ka fiirin lahaa hadday dhibaato mustaqbalka dhacda sidii looga hortegi lahaa oo dhibaato ka timaado waxyaalo badanaa ka fiirin lahaa markaas wuxuu heli lahaa sharciyad faa'iido iyo khasaare laysku cost benefit waxa la dhawaa laysku miisaami lahaa markaas waxay noqon lahayd wax official oo dadka soomaaliya leeyihiin oo dadka saas ma aragtay wuu ku guulaysan lahaa marka aniga dhinacaasaan ka arkaa inay ma aragtay guuldarada hal qodoba kusoo gabagabaynaya sayidka hadda ka hor markii oo dagaal ku jiray oo dhinacan taleex iyo meel ka sheesa waxaa jirtay muddo shamaal dhaha oo sanaa ku taala marka dhinacaas dagaalo badan ka qabsadeen buu jeneraaladii dhan buu shiriyay moogta wuxuu dhahay aan shir isugu yimaadeen marka wuxuu dhahay maxaa noo tala ah ileen naga xoog badan baa noo yimid marka raggi dhan waa aamuseen moogta markay aamuseen nin walba marka wuu baqay moogta fikirkaaga haddaa dhiibsid wuxuu dhahay amaal wuu arkaa nin khaylo waddana nin baa intuu istaagay wuxuu dhahay sayidow waxaan gelaynaa dhulka afarta bac leh markaas wuxuu dhahay maxaa ka wadaayo wuxuu dhahay dhulka badda iyo buuraha iyo biyaha iyo beeyada intaas leh oo bariga fog oo puntland dhulkaas aan galo oo meesha hadda shabaabku galaan halkaas aan jaha maxaa la dhahaa halgan ka wadno dhulkaas waana ku noolaan karnaa waana ku dagaalami karnaa inala ka adkaadana way nagu adkaanaysa maxaa yeele baddiina way noo furan tahay biyihii buuraha kasoo baxayana waa haysanaa xoolihiina waa noo furanyihin beeyadana waa dhoofinayna adi wax noocaas ahaay dhinac walba marka halgankeena wuu xoogaysanaya sayidka wuu tagay oo adi meel dhexa markuu sii maraayo oo halkaasna dee boqortooyaa ka jirtay baa waxaa dhacday wuxuu yiri sayidki waxa lii halkaa ku hako inta ilaa go-aan dambe moogta waxa umalaynaya waxa ayd u fayn meeshani halka markuu ka hakaday buu cabaar intuu fadhiyay wuu shakiyay markaasi wuxuu yiri warheen dhe nimankan ma nagu maqan yihiin mise waa noo maqan yihiin saa raggii dhan waa aamuseen la taliyaashii dhan jeneraaladii kale waa aamuseeno markaasi wuxuu markay aamuseen buu yiri anaa idiin sheegaya nimanku waa nagu maqan yihiin meesha isaga baxa marka macnaha waxaa ka wadaa tusaalaha uga soo qaatay dadka kula shaqeeya haddaadan la tashan oo taladooda qaadan oo cilmigooda qaadan halkaasaan ku dhammaynayaa marka ugu dambaysa taladaada adigay kugu soo ururaysaa adigana waa kula degaysaa marka ugu dambay waa fashilmasaa maxaa yeele taladii baa qaadan weysay marka tala waa yeela marka intaasaa ku darsanaya oo mahadsan haa waa mahadsan tahay ambasadore abuukar baan siinaya kadib diiriyaa noogu xiga qof walba waxaan odsan lahay mawduuca bal inuu waxyo un ka taataabto ku socdo khudbaduhuna aad iyo aad bay horta u dhaadheer yihiin oo hadde 5 minute qof walba ha ku socda abuukar soo dhow cabdullaahi ow mid kale aan ku daro dad badanaa ku jira oo listiga oo raba inay ka qayb qaataan waa barnaamij xasaasi oo muhiim ah dadkana waxay rabaa inay fikirda dhigtaa marka walaalaha qiimaha badan ee kor saaran qofka hadduu hadla hoos ha aado hanala joogo waa la soo celinaya weliba dadka maaragtay aan ognahay inay siyaasadda iyo waxa la socdaan waa u baahannahay fikirkooda in waxna dhiraadhigaan laakiin asalaamu calaykum horta waa idin salaamay cabdullaahi iyo buliyo deeqiyo iyo caanageel horta caanageela maqlayay ka hadlayay horta warqadan u akhriyay qabsaneed inay dowladdu weli ay ogoshahay oo awalba u timid xiriirka in la hagaajiyo maamul goboleedyada iyo midda federaalka ah oo middii farmaajo camal aysan noqon oo maamul goboleedyada loo hanjabayay oo la eryanayay laakiinse maamul goboleedyadu laftigood aysan ayagu hadda u dhaqday sidii dowladdii farmaajo kale oo anaa dhahay anaasaan iri iyo xiriirkan kuu jaraya iyo marka warqadda waxyaala badan isku ogoshahay horta arrintan ah deeqaha la gaarsiiyo la yiri waxaa maqlayay puntland waxaa loo diiday lacag
horta arintan ah deeqaha ani horta hore some reason waa yahay dhammaan review lagu sameeyay wasaaradda qorsheynta qaadan waxa la waxay deeq wadanka soo galo hatta ku dar dowlad Soomaaliland deeqda Soomaaliya soo marto wasaaradda qorsheynta marka projectyal badan oo ka yimaada Puntland iyo Soomaaliland iyo Soomaaliland ka yimaada waxa jira oo falsa waxba aan ka jirin oo lacag la isaga cunay marka projectyashaas Soomaaliland waxay go'sartay inay dhahdo hatta kuma darto dadkeedu ma sheegto inay deeqaha soo galaan waxay dhahdaa budgetkeeda waxay ku dhaqaaqay waxa kaliya sheegtaa in ay canshuurta dadkan ka soo baxay barbarii magaalooyinka ee kaliya tahay budgetkeeda ka saxwa lacagta soo gasho meesha waa lagu diiraya marka baba sheegtaa waxba UN tan nagama soo gashay dhaha waxa yar yar sheegtaa Puntland line ka soo u dhahdo lacagahaas u qariso waxba nama soo galaan lacagtaas loo qariyo ila macnaha Puntland ee Soomaali corruption number 1 adduunka waa Puntland waa mother of corruption adinka waxa laga yaabaa inaad aad baalkii aad ama Absolutely, how much is worse than corruption or can you have any evidence? You just throw in the words. Can you? No, actually, I have multiple evidence. Okay. Why don't you share with us? You can just say things that without evidence. No. We're not gonna put in bullshit. Talking about your character assassination. How do you say that? Hello, bye. My hand on my phone. My radio. Radio. I don't know what I'm talking about. Don't mind. Hello, bye. Ahmad. My don't go for it. Don't shake. My. The radio. What I have. Don't mind. No. You say Puntland corruption. Puntland corruption. Who are they? Man, okay, you can't. Man, no, she can't. Man, I can't hear you. Carno. Can you give us the same guy? falsa jiktiyal oo meekaba oo warqad kaliya no longer hadda Soomaali wax ku dhexso macnahan arintaas aad u badan lagu sii baa waxaas ka yaraas ma qeyliyaan maamulada ee dhaha dawladda wax noo diid dawladda waxba kuma diidan leeba wax la jirmida project shaqeynayo oo dad wax lagu qabanayo arday wax la siinayo isbitaal caafimaad wax lagu bixinayo guriyo la dhisaayo dad training la siinayo leeba wax macquul ah laakiin wax falsa oo maalgal la isku qabsado oo dhaho lacagana loo diiday aadadku waxa suubinaa in kida ay xiriyaha military-ga la iibsaday gaalkacyo you talking about that guy who did the arresting no actually ana actually wasaaradda qorsheynta iyo projectyada Soomaara waxaan ku sheegayaa gradio dawladda Soomaaliya wadanka Soomaaliya ma soo gasho wax hay'adaha dibadda ka yimaado eesan waxay soo maraan wasaaradda qorsheynta okay markay soo maraan projectyada maamulka gobolada soo gudbistaan oo waxa jira legitimidan ku leeyahay oo loo yaqaan iyo waxa jira falsa soo wixii falsadii wixii kale to maamulka wuxuu xanaaq u leeyahay maxaa aniga liibam arintaas leeyahay hadlaaya maamulada qaar ku sii Soomaaliland iyo Puntland taas waa dawladda federaalka mar walba ugu dhacaan oo Soomaaliland u sheegtay inay waa go'ne Puntland ay dhahdo xirir lama lihin waay ku kale u sheegay waay ku kale loo diida Jubaland waa loo diida markay la timaado galmudug waa loo diida haday wax qaldan la timaado Hirshabeelle waa loo diida marka waxaan anahan waxaan isku haysta number 1 horta shuu waas waay Abukar deeq waa fiiri Abukar anoo ku sharfayo ha isku qaldin laba shay arimahan beesha caalamka hadda markay Nairobi ay tageen Puntland ay dacwo adag ay dhiibtay oo cadeemaheeda wadata ayaa wuxuu bilaabay madaxweyne Xasan Sheekh in uu sheekadan hoos u dhigo wuxuuna ku fashilmay kalsoonidii beesha caalamka ay siisay inuu yahay nin maaratay dalka Soomaaliya si cadaalada wixii beesha caalamka ay ku aaminin contribution fi ansameen marka walaalkay ha ka dhigin adiga doodada xaq u leedahay laakiin ha ka dhigin qodobka hadda u soo baxay waata ha ka dhigin waxa la isku haysto waa lacagaha la masuqmaasuqmaya waxa la isku haysta arrimaha dhacay dastuurka lagu tuntay qodobada inta soo socday sanadka lagu dagaalamay waxa la isku haysta marka ha ka dhigin sheekadan walaalkay Allah ku barakee dastuurka cover way fair brother had 10 cover way dastuurka wax isku haysto ma sheekadaada wado adiga fikirkaaga wado laakiin waxa la isku haysto annagu waa ognahay laakiin adiga adaa hadda waxa rabtaa maran habaabin inaad sameysaa aad ka dhigtid masuqmaasuq iyo dana shakhsi iyo lacag la isku haysta taasna waa sax ma aha laakiin wada fikirkaaga ay hadda feer hadda waxaan ka hadlayna xeelaha reality muddo ka jir mise waxaan ka hadlayna waxa uu qof u claim gareeyay feeri ninka siyaasiga ma ku dhahayo ana waxaan ku haystaa ninka lacag la diiday aan cunay jiray ama aan rabo inaan guri ku dhisto kuma dhahayo wuxuu ku leeyahay waxa la dastuurkiya wax laga sameeyay oo dastuur qofna iska ma lahan dastuurka review lagu sameeyay review lagu sameeyay
طبعا سنوات صور ناقتي ما يقول لك ما يقول لك هات دوت خلاص وهاي مالنا قبلنا نعكسه قريب قال دستور كريفيو قلت ما ولا بدلي without وحال بدلي يو إن كان ولا قد جديدي ما كان دوت هذا وضع خلاص يكون قلنا ما نكنا دوت قبلنا دستور كمل بدل مسربيو قلت ما لكن حتى خذوا كه ديقو ديقو أبو كرو وح كده هذا الشيء أما دوت هذا كم داهي إن مسلمان سبب خود دوده است. مرکته های مشاریع بنتلان لگفولیه. وال بانکیا اما هیده اینترنشنال کوکفولیان. مرکی عصدن هنایت. ای عصدن حساب حرکی. ای هنت دوره گود ای بنتلان اصول حساب حرای لبریتی. حالا که دولت فدرالی سومالیه ای مرر بدن ای عصدتی. این دی بلاغو دیگه. تاسو sababi doonta maalmaha soo dhow in Soomaaliya lacagtaasi deen hal loogu qoro musumaas waxaad ku dhaliilaysaa Puntland dawladda federaaliga Soomaaliya ma waa aragta bas qabtsi abu qoro adoo soo koobaya ma waayo qay waayo waxa leedahay in ay ku soo xuli baltalayra ay soo galay ha ma waxaan ku yiri waxa ku yiri qomaadsan Puntland waxa ku eedeysay hadalkaaga inta ugu badnaa waxa ku eedeysay musumaas saan wada ogna hadalkaaga inta badan Puntland mashariicii laga fuliyay 900 ama 900 isaafirkoodii dhamaan way soo wareejiyeen ayadoo u wareejiyay kadib warqadihii loo soo diray ah inay soo xisaab xiraan mashariicii mid walba dhaqaalihii mid walba wuxuu ku baxay dhamaan way soo wareejiyeen halka dawladda federaaliga Soomaaliya laba jeer mise saddex jeer ay oosatay in dib loogu dhigo marka isqabadsi Puntland baan musumaasuq ku dhaliilaya iyo dawladda federaaliga Soomaaliya baa bilaa musumaasuq ah taa isqabadsi fere musumaasuq marka meesha Paris ila aad u tidwaay dawladda kan oo soo arad gareeyaan gobolka gobolka fere waxa yaraa isku hayaa waxa waa saraakiilka wasaaradda qorsheynta inay soo investigate gareeyaan mashruucaas mashaqeeya mise mashaqeeya marka duulaa ka maamulku yiraahdo leeyma iman karo daaminis maxaa u tagi kartaa nin cararay waa ninkaas oo u jeeda inuu been sheegay oo wax la cararayo ninka duu ku dhaho warqada ku keenay kaliya laakiin wuxuu ku diiday inay ila utaqtido aad review ku soo sameeyay wuxuu shaqaleey wuxuu dhahay iskool waxa ay dhigta kun as arday ay dhigato iskool hadiidan state-ka abu kar hadiidan state-ka lagu soo sameeyay Paris federaaliga ayagoon ayaa Paris ku sameeyay abu kar ma u deesaan waa la sugayaa qof walba aragtida sa qaateen fere maasha problem key maana waxa waa dawladda federaalka access soo waayay all Somalia inay saraakiishada tagi karaan taasoo waxa la isku haduu tagi karin sargaalkiis oo wasaaradda qorsheynta ka tirsanaa Puntland ama qardho iskool ku yaala uusan soo jeegarin karin waxa aad ii keentay warqadda aad ii soo qortay si aan ku aamini karaa waxa faalzaway warqad faalzaway arintaasna lacagtaasna waa la celiyay okay waa maadsanta abu kar ugu soo laabanaya dad badan bay gacanta u taaganta waqti fiicanna waa ku siiyo waa maadsanta abu kar waa yar arintan abu kar intuu ka baxin marin habaabiskaas yar wax yar rabaa inaan ka ifiyo abu kar wuxuu yiri meel aan la tagi karin waqooyi galbeed ma la tago mashaariicdeedana lama fiiriyo waay dawladdu ma tagi kartaba xataa dadkan ka yimid oo maxaan ku sheegaa xildhibaanadooda aan tagi karin waqooyi galbeed oon la ogoleyn maxaa dhacayaga ma waxay ka yihiin saliim ma ka yihiin in la kontrool waa marka midda koowaad labo $60 million oo dollar oo Mareykanku ugu bixiyay deeq waxbarashada $30 million oo dollar buu isla sanadkii hadda ee 2023 siiyay waqooyi galbeed $30 million oo kalena Soomaaliya inteeda kale u qaybiyey xaggee xisaabtaas ka timid wasaaradda qorsheynta waxaa la dhahaa planning and development waa wasaaraddaas xilligii dowladdii farmaajo nin Jamaal la yiraahdo oo weliba mucaarad isku yihiin dani baa haystay mashaariicda ugu badan baa ka hirgalay ninkii wasiirka maaliyadda ahaana iyo labada wasiir maaliyadood wasiirka maaliyadda Puntland iyo wasiirka maaliyadda federaalka labadoodii waxay isla karteen inaan marnaba laga qadin wax lacag ah oo dhaqaale ah aysan marna waayin Puntland waxayna isku ahaayeen mucaarad madaxweynaha isku ahaayeen labada madaxweynaha ee Puntland iyo madaxweynaha federaalka mucaarad isku ahaa waxa mucaarad isku ahaa Jamaal iyo maxaan ku shaqeynaa xabada iyo balaayay doorasho meeshiisa wixii ka dhacay la ogaa ay isku ahaayeen xataa dani saasay tahay hal wado oo ka istaagtay dhismaheeda male mashruuc taagnaa oo xirmay male waxyaalahan mashruuca la leeyahay in la tago lasoo fiiriyo waaye meesha investigation intaas la eg looma baahna waxay u baahan tahay uun in maaragtay la muujiyo sida wax loo qabtay wixii wax lagu gaday inta shaqaale la qoray wax dhan kulli marka waxaan kuu sheegayaa xasan sheekh taramkiisii hore
مركو حيران هو ها رئيس الوزراء مشاريعه ugu badan ba Puntland ka hirgashay waxyaalaha lagu fire gareeyoona gamidii inuu Puntland runtii maxaan ku sheegaa garab u garab saagnaa inay mashruuc ka hirgasho waxyaalaha lagu looga saaray ee ku fire gareeyo resolution saarnimada looga qaaday oo motionku uu keenay uu ku yibsaday baarlamaanka taas ka jirta marka Hassan gobolkan waligiis buu soo xidhiidhinayay ee Puntland reality-ga darto maantana ee heshiiski oo Sheikh Sharif ee Maxamed Cabdullaah Farmaajo oo qocodsaday inay la heshiisiyaan deeni isaga dhabarka ka jabiyay waana waxyaalaha hadda markii dooda Nairobi loo fariistay buruufka ah warqadii dambaalka isoo saarayeen ma aheyn dadku dadan wax qorin waxay u soo saarayeen waxay ogaayeen for later use waxyaalaha hadda dhaawacay jabiyay crocodile cry-ga warqada ka keenay crocodile tears-ki ka keenay weeye warqadahaas maaragtay oo labada madaxweyne ay qoreen heshiiska diiday heshiis baan raadiyo leeyahay hadduu raadiyay gogoshii ay Puntland dhigtay waa diiday labada madaxweyne oo uu damiintay waa dhabanba waa dabanbare jooji baa leeyahay nooxaki intaan ninkan la soo hadlayn hoos soo dhameynin dastuurku baaba oo halkaa maaragtay afka ku cantuugay marka nin adduun isagii maxaan ku sheegaa isjabiyay weeye maanta maxaa uga baxana male because waxa hor yaalla qoraalo iyo shuruuc uu jabiyey iyo buruufyo lagu hayo taasaa aad u dhaawacday marka crocodile tears saasay ku tirnaa Abu Kar ninkaan ma damiinan kartid meel uu ka baxana ma leh waxa weeye buunki aakhira ku yeeray waxa loo baahan yahay inuu ama kasoo noqdo qaladaad uu sameeyay ama uu baasha iska dhiibo ma socodsiin karay labadaas midkood loo baahan yahay just a reminder everyone make sure you join us tomorrow so the Sunday around 12 o'clock Washington time, 5 o'clock London, 8 o'clock Somalia, Ogoroi. A special program, Wazirka Warfaafinta Puntland, ayaa warbixinta ugu horeysay oo ku saabsan arrimaha da ka hadlayno, iyo waraaqdii wiftada ka soo baxday bil oo dignay, is going to debunk that narrative, iyo walaalka hadda wuxuu arrintu ka hadlay Abukar, iyo arrimo badan, please join us, kor bay saaran tahay, and space-ka, and sidoo kale wasiirka horeeyay qorsheyntaasna waa noo imaanaya, insha Allah, please make sure you tell all your friends, this Sunday coming is going to be huge space oo waxyaalaha narrative ka oo false ga inaan markno si toos ah looga hortago and that's what we're going to do thank you ku soo celi walaalkay Duran sorry hada ma santay abdullahi en radio kul waxaan rabaa insha Allah walaal badan gacanta walaashay saqiyan siinaya kaliya walaalkay Abukar iyo adeer Umar iyo waa joogan iyo Liban iyo walaalkay en Abukar wuxuu yiri ma aratay ان دولد لسان او دمستيرن بو كدغا دولد اسبان كو جيرنا و خول ليه وا انان بخنا وخ سو بارنا دولد دن وا دولد دن قويس مدخوينها غبديسا رئيس الوزراء حرمها ديبدا ويلكيسا ويلكي عسكري غدار مشارك قادن جيري تا وال عيري ويلكيسا عسكري غدار تاغن مدخوينها حافظ ديبا باشنا لو وريتو marka suliya dad kalaan controlina dhaqaale Soomaali inta anaga gacanta ku dhigno oo wax dhan maamulno oo ciidanka maamulno oo sirdoon wadanka dhanta anaga isna leena dad kalaan farta ugu yeerina waxaas ma soconaysaa Abukar oo kalsooni loo baahan yahay wadan iyo dad wada siman oo walaal wax ka soo wada leh iyo dowlad dambeystiran ayaa xisaabta hadda ka hadlayso kar lagu xisaabtamaa laakiin wadan kala dhaqaaqay xaafad maaratay la wareegtay qaranka Soomaali oo rabta in qaranka Soomaali sheegato kaliye maxaa marka adiga maal wax xisaabiyo waxa sameeyneysaa 4.5 laba wasiir ah sideed bilood haystay oo siyaasad aan u haystay oo beelaha Soomaali ku heshiyeen adoo ku xumeenaya siyaasadda iyo mashruucyada dhanba maaratay siyaasadeysay oo cunu qabateen ku sameeyay oo dad noloshooda ay ku xirnaad iyo mushaar oo ilmo Soomaaliyeed iskooladooda iyo noloshooda dhan intaas halsan isdeed birood markaas waxa iska dhigaysaa in wanaagsan marka walaashay saqi soo dhaw insha Allah Safiya waxaan u maleynayaa waa laga horeeyaa systemkan aan ilaashano sida uu yahay ilaashano anigu waxaan rabaa inaan runtii u mahadceliyo caana macaan oo runtii hadal aad iyo aad u qiimo badan jeediyay iyo intii koreysi Cabdullaahi iyo politician iyo dadkii bilaabayna waa u mahadcelinayaa waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo aan macaan hal aragtina aan ku darsado space-ka anoo dhamaan dadka dhageystayaasha u mahadcelinaya horta nimaya qofka afkaartiisa ayaan lagu la yaabin waa la kala aragti duwanaan karaa oo dadku waa kala aragti duwanaan karaa qofba angle wax waa ka fiirin karaa hadii angle-ka uu wax ka fiiriyo loo cadeeyo sida wax yihiin ay u cadaadaana waxa laga yaabaa in IDDC inay bedelanto hal arin waa biya kama dhibcaan oo caalamkan maanta wax kasta oo soconaya inay yihiin wax la arkayo oo shaahid loo wada yahay waa la arkaa dadkan deeq bixiyayaasha ana
هل دولار كستو اي بحيان ويلا شير غريان ويلا وداغان عد كستو كلو لي وخا اي بخنيان اما اي وتلا غرين وخ قرسوني ما جيران ان ميل لغا دفاعنا ملها دولته سوماليا مانتا شيلين كستو سو غلا وخي لوغو تلا غلاي iyo maamul goboleedadu waxa ay ku leeyihiin iyo systemki loogu talagalay wax walba waa kale oo way cad yihiin meel kuma qarsoona een ma u bixin sidii rabay mise uma bixin musuqmaasuq jiray iyo dhibaatooyada taagan waynu arkayna ee ka soo bilaabantay ilaa iyo maalintii ee maamulka hadda Xasan Sheekh uu yimi wuxuu ugu horeeyay 100 maalmo isagoon joogin een xafiiska madaxweynaha lacagti bangiga taalay markii ugu horeeyay baa la kala goostay iyo wixii ka dambeeyay dhacay ee caalamkan waxa rabaa inaan weydiiyo ma noqon karta oo arintan hadda Xasan Sheekh uu ku socdo ma noqon karta inay wali lug ku sii leedahay arintii uu ku soo kaambeen gareeyay ee qabiilka ku saabsanayd wali qabiilkii systemkii noocaas ah inuu wax ku wado oo aan wixii la wada lahaaba la eegayna systemkii wali uu ku wado qaabkii qabyaaladu wali shaqeynayo een imikana markii qolo waliba gaarkeeda u baxday een oo soo jeestay oo soo baraarugay ma u eegtahay taasi waa iga su'aal arinta kale hoosta in laga xariiqo ee aan kugu raacsanahay waxa weeye aan macaan aan ku waafaqsanahay een la kala tagi maayo dadka inuu war ka taga maaha Soomaaliyo Maxamed Caanagel weey Maxamed Caanagel sorry Maxamed jaa khair Allah ku siiyo محمد عانا قيل وحان كوا فقصناي كلمات داس مهد محمد مهد اوكي مهد مهد اوكي مهد تنكيو مهد وحان كوا فقصناي إن عن هذا الحمينين صومالدو ميركلا تيجي ميسو وحي صومالين نمدا السو كينا ينا إن لغا شقيو وكوا فقصناي سؤال شاسين وعيد تاقنتاي وانا يدين سعوني ما أنا جوابت له بس وغفك لهالله سؤال شاسين سؤالش أهرت أردت قبيلك وحسن الذي وديسي رمتي ونكان وحوي وحلو بعيا مرك هراء قفك شخصيا مركزي هراء وحو سمعنا إنه إيش كبدلوا هذاك تاعي وعدي كستو كهراء ما هذا إنه ما ركت حوجا هذا وضد عن ما ركت قد حابضا وورت ليك كده عايو إنه كل أحد وكو كسبينه كم زيج عنكره لكن مرنين قبيل كوان توبة يعني مسكحيا إلى ماءها سيدة أو مارت وليس أصولت معي كسو بلاو تقال لدي سوكيو نانتي وانكي إلا عدا نيكان وليس وحواها نين قبيل كذلك أفوفا نين قبيل وحكو ركروت غريه ساب كسامي مركا نوحو كسي تاسو حا ديرات كسي بوبك يدقالها إي وحا سولد مركا وحيكا waxay absent minded ka dhigay waxay ka jeedinaysa kursiga aad ku fadhido baaxadu leegahay iyo maamulka lagu dhiibay intuu leegahay ba waxay waxaad uga sii jeesanaysa waxyaala ama dana shakhsiyad oo qaas ah ama siyaasad qabiil ku base gareysan oo isleedahay dad kale ka hormar oo ka hormari wax saas ah oo adeedaba waliba ay ku jirto aad u jeedo ma aragtay dhaawac uqdadaysan inuu ku jiro oo wax loo geystay hadda aan garan karin ilaa hadda la yaabanahay marka horta taas inuu ka leexanayo shaki igama jiro sideedu ku taagnaan laakiin waxa ka daba imaan doonta Soomaaliya ka daba imaanaysa oo aan la jiidi karin oo la ishardi oo la lagdan la ogaa qabiil qabiil superiority u sheegan kara ama maamuli kara ama xoogi kara male waxay u badan doontaa in uu isolation ku noqon doono qabiilkan laakiin warqadan lafteeda waxa ka dhex muuqata in uu rabo inuu ku kiciyo dadka isaga taageeradiisa ah oo u muujiyo inuu victim yahay meesha isaga dadka victimize gareeyay oo uu gaarsiiyay warqadan uu qoraayo isaga wuxuu isgaarsiiyo isagu aabay hooyo u yahay iyo wuxuu meesha ka muujinayaa victim inuu yahay oo laga soo horjeedo dowladnimadiisa marka dadka uu la hadlayo waa dadka beeskiisa ah uu la hadlayaa oo leeyahay waxa la iga diiday iyo waxa la iga yeeli waayay iyo waxa la iga marka arintu waxay weegtahay inuu haddana ayagii rabo inuu nooc kale u soo kiciyo oo si kala marka sababihii iyo maxaan ku sheegay manipulationki buu marba dhinac u bedelayaa marka taas aniga iga muuqata inuu ka tanaasulayna ila maaha aanu mahadsanta mid kalena waa kula qaba inaan Soomaali la wada raadiyo inta kale oo aan uusan guuleysan Xasan kala qaybsiga haddii kale Xasan baa guuleysanaya haddii qolo walba goonideedu u goodo wuxuu Xasan rabay baa suuroobaya taasaana ma aragtay hirgelisa waana guuldaray noo tahay in
حسن قيبنت القبيل كونو كاني هنا كل قرنه وأنكلا تقنه سماري كلا تقنه